la cola por el aire. Odayaasha dhaqanka qoomiyadda Oromo oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qayb ka mid ah soo gaareen ismaamul magaaleedka Wajale waxaan halkaas ka goor tagay maamulka Wajale dhinaca Itoobiya qaar ka mid ah bulshada ku nool ismaamul magaaleedka Wajale kuwaas oo ka goor tagay dowladka Wajale soo dhaweynta qoomiyadda Oromo ayaa waxay tilmaamaysaa isdhexgalka Soomaalida iyo Oromada sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa si dareen leh uga hadlay soo dhaweynta loo sameeyay sidoo kale waxay iyaguna dhankooda ka hadlay maamulka ismaamul magaaleedka Wajale waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan kusoo dhawaada kusoo runtii wadaninimo bani aadannimo waxaanay muujiyeen inay hor istaagaan in wax la yeelo walaalahood in wax la yeelo hantidii in la wax yeelo bangiga magaalada Togwajale waxa ay samaysay markii qalalaasuhu dhacay ee bangiyada la boobay waxay ahayd goobta keliya ee bangiyadu ka shaqeeyaan ee loo soo adeeg doonto kilka soomaalida dhammaantiin anagoo ku hadlaya afka jamhuuriyadda somalilan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maqaam somalilan diin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ijinja aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in qoomiyadda oromada iyo qoomiyadda soomaalidu maanta halkan ay isugu yimaadaan oo ay iscalool xaadhaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad baan waxaan leeyahay hambalyo kusoo dhawaada magaalada Wajale ilaa iyo shalay daraato waxay munaasabado kala gedisan oo aynu ku suntayno walaaltinimada iyo wada dhalashada labada qoomiyadeed ee soomaalida iyo oromada magaalada Wajalena waa magaalo gaar taariikh ugu leh markay timaado wada noolaanshaha wada shaqaysashada sumanna isaan karaaran nuu godhan karaa nuutidhunnehundaran nuu godha nuu fugala taqanna jechuu soo dhaweynka waddada weyn intay isku qandhaadiyeen hadda meelinta isukaalada gudaaduma warrole intaan kala fadugalnaa jechuu aad baa ugu mahadsan yihi hoggu ummanni oromoo dhaabiya qabate mootummaa arra deemto hal ummanni oromoo hoggu hoggane ummad warra hargeysa biyo qabate beeqaajinah anna ku horta kole haddee maxay oromadu ay qabsatay waddanka somalilandu oo qabsatay weeyi buu leeyahay oromadu waa maxay somalilan waxay u haysaa abaal weyn ummada oromoka somalilandi jiruhun daafu kanuma soomaaliya waliigala keysa jiruhun daafu waniniin dhaamuuf nuti arra ka durii miti soomaalee fi ummanni oromoo wali araaramee waltahee amma magaalaa Wajale qeysa jirra wuxuu yidhi annaku horta kol haddii aan maxay aan oromada nahay oromadii maanta iyo soomaalidu mid weeyiin innukuna maxay wixii oo somalilandi iyo soomaalida kaleba ku nool intaadaa maxay maamuustiisiiyeena nabadgelyadiisa ay ilaashatiin inaad si nabadgelyada ummadda soomaaliya aad ku dhexnooshiin si wanaagsan aad ugu wada noolaatiin baa inni farayaa buu yidhi tani inta shaqaaqadu ka dhacday oromada iyo dowlad deegaanka soomaalida waa markii horeysay ay soo gaadhaan qodayaasha dhaqanka qoomiyadda oromo isku imaadkan ayaa wuxuu noqonayaa mid ay isku laab xaadhanayaan wixii hore u soo kala gaadhay waa sayid maxamed madar sayid ahaanad horyaal tv ismaamul magaaleedka Wajale